أول ما جاي سعيد برق لحنوتي أحنا كنا شتاي مقدشو قار أن سوق على حافظ وحر عدي حافظ وحر عدي دقمة هلوا يقول شيء لكن حلي سيد بنت وحي ريركي سأقول إن دقمة أبقوا قبل كشبة لده سيد xogti sagaarka ee galbaariseedka xagga waxbarashada waxa ugu qoran inuu dhex kaga tagay sanadkii labaad ee jaamacadda waxaana safarkiisa argagixisnimo ka bilaawday deegaanka Zabiid ee gobolka Shabeelada Hoose ka hor intaysan gelin gacanta ciidamada military ee Soomaaliya ciidamada amniga Puntland ayaa boosaaso ku qabtay isagoo safar u ah hoodka Al-Shabaab ee kaga dhuntaan buuraleeda silsiladda ah ee gobolka Bari isticmaalka qaabka ismaahiska iyo diifta ka muuqatay ayaa suuragelisay in ay iska sii daayaan Saciid Birq Maxamuud oo magaciisa afgarashadu yahay istaajal waalidkiisa oo ku ogaa argagixisnimada ayaa kula taliyay inuu isku dhiibo goobaha dhaqan celinta dawladdu ugu tala gashay dhalinyarada la marin habaabiyay markansa waxa uu doortay inuu nolosha isdaafiyo waxa uu isku qanciyay daawashada kuwa hortiis isgubay dad badanna si salfaday sababta intan ku biirin kool xarakada ku biirin ayaa tamminan jiray markan ku biirin xarakada kulli isla markii waa qasaday ka lagu fulinayay yiri markaa hadda waa cusubtay markaa wax shaqayaal yiri markaa kulay lagu fulinayay lagu gudbinayay la yiri faham Maxamed Issa ayaa tusisay in holaca iyo qaraxa ay kala duwan yihiin iyo hagida horjoogihiisa gadaal ka riixayay ee uu kaga soo tagay Torotoro waa ninka labaad ee rumaysan in qofkii isdili waayay uu dili karo isagoo isticmaalaya habka xiriirsan ee wicitaanka SIM kaarka ku diiwaan gashan in lulashada wicitaankiisa ay suuragal ka dhigayso qaraxa gaariga oo ay ka dhigteen qorshahooda labaad plan B hadaba ila daawo sida uu ku sifeeyay barta kaliya ee dadweynaha lagu hubiyo kuwa ka dhoofay garoonka diyaaradaha Muqdisho xilwanada waxay ku jeegan waxa wayna waa la beeraa jubbonti ba saluu beeraa oo lumar afar ayaa lagu beeraa markii maaxtuwida ee rabaan inay soo galaan meesha lagu beeraa markii afanto maleena markii meesha lagu beeraa markii baaris ma kala beerayna waxa way hal si loo beeray way soo toobnay way soo bixsamayaan mugti safay galayaan ama way is garab istaagayaan marka xilligaas hore markii in laga faa'iideysto ayu soo se is group jooga hal garab in laga faa'iideysto dhaxda in laga dhigo ana saf oo kan saas ugu jiraan dhaxda in laga dhigo ama dhinac in laga dhigo gees xilwaana ayaan kulli markii la beerayna u jidinaa anaga xilwaana astaan lagu gartay leeyeen standa uu garanay sida suutiga asay qaataan ma fahmino garawaatiga dadka shacabku uma badnaa ayaa waas fahmino gabaaridana ay qaataan oo la yaqaanaa sida gabaar marketiga u badan yiin waxaan halno ay u badan yiin ma fahmino marka qofkii arko waa uu dareemaa inuu sargaal yahay marka ka afka Al-Shabaab idaacad ku hadasho ayuu soo sheegay in shacabka Soomaaliyeed ay ka fariisteen kula jirka dagaalka dalka ay ka wadaan intaas kaliya ma aha ay waba dibiilayaal ayuu leeyahay akala kamid ah dadka jihada ka fadhiistay oo muslimiinta kamid ah oo shacabnimo sheegana fariin loo diray kamid ah Daesh waxa uu arkaa qawaarij banaysatay dhigooda waxa safool xuma kala in kaliya uu og yahay in baad dadka laga qaado iyaga ku soo horeeyeen Daesh ma dadka dhimaa muslimiin ee banaysatay kulana qawaarij banaysatay gabar ee ehel ahaayeen ayuu toddoba habeen u dhaxay isagoo isla wax uun ka haraan mana uu sheegin inuu dab isku qabanayo oo maalin kulli waxa ka haraan kaliya ayaga ay tahay kaliya gamaan oo gur yahay ayaga si mustaqbal yani dinka ma leh kulliya waxa uu sameeyay arrinkaasi inuu wax gaaran hus ee uu sameeyay ugu dambeyntii doonistiisii guracneed waxa soo afjaray ciidamada Nisa oo 15kii Juun sanadkii tagay ku fashiliyay saddex xabo oo isku mariyeen si ay u xakameeyaan dhaqdhaqaaqa dhagarqabaha wadaha ka ahaa nooxdii fashilantay mana jira qasaare marka laga reebo dhaawac naafeen ah oo ay ciidamada u geysteen Saciid Birq Maxamuud oo magaciisa afgarashadu yahay isticmaal habraaca daawada dawladda ugu tala gashay oo soo jiitamay wixii ka dambeeyay caafimaadkiisa oo ay sidoo kale dawladda Soomaaliya ku bixisay ku dhawaad $20,000 kadib 12kii bishan ayaa si kama dambeys ah loo dhageystay eeda ka dhanka Saciid Birq Maxamuud oo magaciisa afgarashadu yahay istaajal intaas ayuu ku dhanyahay maxkamada ayaana go'aan ka soo saaraysay maanta ayaa maxkamada go'aan ka soo saartay sidoo uu ku dhawaaqay gaashaan la sare Xasan Cali Nuur Shuute gudoomiyaha maxkamada darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida
markay aragtay maxkamaddu cadeymaha dambi muujinta ah oo la horkeenay maxkamadda oo ay ka mid ahaayeen cadeymaha laga qoray maragga, qiraarka laga qoray eedaysanaha, sawirrada goobta qaraxa oo ay ka muuqatay saameynta burburka hantiyadeed oo uu geystay qaraxa, markii ay dhegaysatay maxkamaddu doodii u dhexaysay dhinacyada kale ah xeeraalyaha guud ee ciidamada qalabka sida iyo qareennada difaaca ee eedaysanaha. Sidaa darteed, maxkamadda waxaa u caddaatay in eedaysane Siciid Biriq Maxamuud Cabdi uu yahay dembiile galay dembiyada lagu soo oogay, waxayna ku xukuntay xabsi daa'im. Ciddii aan ku qanacsanayn xukunka maxkamadda waxaa u furan racfaan. Wabillaahi towfiiq. Cabdiqaadir Ciise, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.